inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magaca maamulka guud ee shabakada warbaahinta Shabeelle, kan shaqaalaha waxaa tacsid tiraayn loo dilay ehelada marxuumadda oo igu horreysa hooyadeed Xalime Ibraahim, walaasheed Deeqa Abuukar, wiilkeeda Yuusuf Cabdiqaadir, annaga nafteyna kulli baa isagu wada tacsiyeynaa, hooyo Faadumo, hooyo ahayd kurisa ah, runtii shaqaal ahaan waxaa wada shaqeynayna ku dhowaad 10 sano. Qalbiyadeena kama goyn doonto xanuunkeeda, waa la tiriyaansannahay. Runtii naf kastaana way dhimanaysaa. Maanta waxaan u hoynay gurigeedii saxda ahaa. Waxaa nagu waajib ah qof walbana laga rabaa inuu cafiyo, u duceeyo, annagana samri imaanu naga siiyo. Sidoo kale hooyo Faadumo, waxaan ku xasuustaa intaan wada shaqeynayna, qof shaqadeeda jecel, salaada wanaagii waajibaadka marka la eego ku fiican, sadaqada isku kaalmeynta dhexdeena marka la eegana, hooyo hormudna habay ahayd, may loobi doono. Hadalkeedii ugu dambeeyey waxa uu ahaa maalintii Jimcaha subaxii ayay la soo hadashay, waxay igu tiri, "Cadaani maanta shaqada ma soo geli karo, waa xanuunsanahay, weliba madaxa kor uma qaadi karo." Waana markii ugu horreysay intaasaan wada shaqeynaynay ee shaqada ka maqnaatay runtii. Maalintii xigta waxaa wada hadalnay, ilmaha way sii darsatay, annagoo wada joognay sidigii shaqa, ayay shirkii waa uga duceynay, faatixada u marnay. Axaddii maalintii saddexaadna geridiidaa noola soo sheegay. Maanta way sinayna qabrigaan joognaa. Samiri min Allaha naga siiyo. Ilaha wanaal raajicuun, ilaha wa naxariista Faadumo. Maanta waxaan isugu nimaadnay duugta Faadumo, Faadumo Abuukar Shiikh. Ilaha wa naxariistaan leenna wax kale u wadna male. 2014 aad kusoo biirtay, 7 sano ayaad aad ka shaqeynaysay. Qof waxay ahayd hooyo, hooyo noo ahayd. Marka waxaan dhihi karnaba ilaha wa naxariista waa. Qofka u fiican oo idaacadda lasay soo kala lahay ahayd oo idaacadda 11 saac ayaa bar shaqada soo gasha. Qofka u horreeya qof soo garaa subaxi ay ahayd 3 beri ay naga maqneed, waan dareen xanuunkeeda. Maanta 3 waa laga geeriyooti, maanta 4 intaan ku aasan. Marka waxaan leenaa ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto maamo Faadumo Sheekh Abuukar oo runtii ahayd maamo in muddaha aan soo wada shaqeynay. Maamo Faadumo runtii wanaageeda halka laguma soo koobi karo. Hase yeeshee waxaan u tacsiinayaa dhammaan qoyskeeda, ehelkeeda, iyo sidoo kale carruurteeda oo aan leeyahay. Samir iimaan Allah naga siiyo. Runtii maamo Faadumo waxay ka mid ahayd howlwadeennada warbaahinta Shabeelle. In muddo ah oo aan isla shaqeynayna maamada, runtii haddii aan si kooban uga hadlo dabeecaddeeda, waxay ahayd maamo Faadumo qof aad u macaan oo aad u macaan markaan leeyahay. Waa qof wanaageeda aan lasoo koobi karin. Marka waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qabrigeeda Allah u waasicii. Maamo Faadumo waxay u hoyutay gurigeedii saxda ahaa, qof walbo naga midana waa meel ay sugayso halkaasi. Waxaan Jannatul Firdowso Ilaahay uga baryayaa inuu ka waraabiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dadkeeda iyo saaxiibadeedba, in iyagana dabadeed uusan nafidnayn. Muddadaan isla shaqeynaynay maamo Faadumo runtii waxay ahayd qof aad u dabeecad wanaagsan, aad u dulqaad badan, runtii ahayd qof shaqadeeda ka adag sida saaxiibkayga horeeyeyba uu sheegay. Maanta ayaan geenay gurigeedii saxda ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo. Waxaan maanta halkan ku aasnay, Allah u naxariistee, maamo Faadumo Abuukar oo geeriyootay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigeeda uu waasiciyo, kitaabkeeda meegta uu ka siiyo. Maamo Faadumo waxaan soo wada shaqeynay muddo ka badan 5 sano oo runtii ay ahayd maamo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka shabakada warbaahinta Shabeelle ay si weyn markaas uga dhex muuqanaysay xarunta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabrigeeda uu waasiciyo, annagana samir iyo iimaan weyba naga siiyo. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aan nahay dhammaan shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle, maanta waxa ay nagu asteysan tahay maalin aad u murugo badan. Waxaan aasnay qof noo ahaa waalid, hooyo, walaal. Faadumo Sheekh Abuukar waxay ahayd dhammaan hooyadeen, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah ha u nuuriyaan leenahay. Dabcan wax kale uma awoodno.
فادمو أنيك سجارة هاي إتابنا إسا مركل إيجا جريدي ذا وحي أهيد قف أنو لدق مجرن سيدا قف كوين أوكالي وحن أشيكي سجرنا سيدا قف لأيك أوكالي قف كفتن بدن شاك بدن أنا سجارة مركي إيوي سحتا ويسوري هذين جرتي وحلي هاي إمام فادم الله نحرستو أنت أنك بدن مسيوي ذكر وقبري جيد الله هو سعجان ليها ما ستي إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضائقة الموت قربة وعيد دمنا يساء ودوك أدو صارا فاضم وكر وأنا نقول يريك الآن دمك إذا والله مقياس كرو درين كيجا وحنا قبل حي هويو ولال إهل وحول بق وحول بق وقف بين آدم اللي هي أي نائد فاضم حتى لو حنقول تاجنا الجري السحلاء إلهي السمري إيمان يا حسنات أكسي يو أنك يو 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 والدك يو إهلك أي كلمة سبب waxa kaliya ay maanta nooga baahan tahay ma ahan heed ma ahan ho ma ahan garab waxa kaliya ay nooga baahan tahay maanta waa duco aanu wada duceyno inuu ilaahay qabriga nuur iyo iftiin iyo ariiriga uu ka ilaaliyo su'aalaha aakhirana uu ilaahay u fududeeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxariisto mama faadumo damaanteen sawir iimaan Allah naga siiyo waxaan halkan ugu tacsiinayaa ehel saaxib iyo wiil cashoodaag maamada intee ka baxdan xalay sawir iimaan Allah ka siiyo aan anagana waxa urajinaa in jannatul firdaws Allah ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadimna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta